hadda markii hore ka dhalashada ku dhiftay saddex ku xigana waa ku dhiftay haddana waxa ku ka talaalay jadeecada Sahra Maxamed Axmed si ilmaheedu u helo talaalka jadeecada ayay u timi magaalada Carmo iyadoo ka soo kacitantay deegaanka Carta oo u dhow markii shanaad oo ubadkeeda la talaalayo waxay cabireysaa waxay ka aaminsan tahay talaalka Carta ka imaaday Carta ma laha talaal een talaal ba soo doonanay marka waxa weeye talaalku faa'iido waa noo leeyahay een dabaysha hargabka jadeecada xanuunada yaryar oo kale oo dhan difaac buu kaliyay ciyaalka hadda markii hore ka dhalashada ku dhiftay saddex ku xigana waa ku dhiftay haddana waxa ku ka talaalay jadeecada hadda markan talaalka siiyana wuxuu ma gaarin wax fiican ninkii khalad moodaya een khalad kuma uu ahaa talaalku wax fiican Sahra waxay adeega talaalka ka heshay mashruuc caafimaadka bulshada oo ay iska kaashadaan hay'adda Save the Children wasaaradda caafimaadka Puntland iyo bulshada gobolada Bari iyo Gardafu oo mashruucan uu ka shaqeeyo ilaa 6 xarumood oo ku yaala 7 degmo ayaana barnaamijkan oo ah mid bilaash ah ay dadkoodu ka helaan adeegyada nafaqada talaalka gudbinta bukaanada iyo adeegyo kale sida uu tilmaamayo Farxaan Yahya oo ah madaxa mashruucan kana tirsan hay'adda Save the Children in bulshadii isku tashanayso in bulshadii oo kornay raadintoodii caafimaadka ama waxa loo yaqaan health seeking behaviorka marka si fiican baan dareemaynaa mashruucan in bakti fiican uu yeeshay dhanka kale bixinta adeegyada mashruucde waa si fiican buu dhameystiran adeeg caafimaad dhameystiran buu bixiyaa oo primary health care ka qaybisa kala duwan haday ahaato hooyooyinkii maxaan ku raadaa caafimaadkooda la socday uurka markay leedahay in la socdo xaaladeeda xarunta inay ku dhasho oo u dhaliyo xirfad la caafimaad oo muliso kadibna ay hesho postnatal care service-ki oo adeeg dhameystiran oo nuujinta xitaa laga taliyo ilaa ilmaha maxay la anaga safe children yaani focus-kay waa ilmaha de ilma wanaagsan in la helana waa in hooyadiisna laga warqabaa de deegaamadan waa deegaamo aad u fagfag aan la gaari karin oo qarkood boosa marka laga baxo loo soconayo maxaa jiraada 3 bari 4 bari loo soconayo wada fiican lahayn meelo waxa jira xeeb taa u dhow sida degmada Caruulo kale xeebta saaran hadii la dhornul baa la maray 3 maalmo 4 maalmo ay qaadan jirtay oo hooyo aan laga soo wareejin karin ama laga soo refer gareen karin meelahaas doonba hadaa degmada Caruulo doonba saaxiib safe children u gaday doontaas dadka lagu soo qaadaa hooyadii maartay emergency ah waxay u socotaa saacad yar bay boosaas u soo socotaa ambulance meelaha intooda badan waa leeyihiin ka hor adeegyadan caafimaadka hooyooyinka uur kale waxay la kulmi jireen dhibaatooyin iyagoo mararka qaarna isku dhimeen jiray Xaliima Cumar Geysteer iyadoo la jiran foosha ayaa hay'adda Save the Children ay ka qaaday degmada isku shuban ee gobolka Bari waxaana la geeyay magaalada Boosaaso halkaas oo ay ka heshay adeegyo caafimaad oo dheeraad ah waxaan ahaa xaalad gudbin lay gudbiyay waan dhali waayay kadibna waxa la geeyay isbitaalka weyn ee Boosaaso aniga iyo ubadkayga oo nala kala badbaadiyay oo laygu sameeyay qalliin adeeg ahaan waa lay qalay markii lay qalay aniga iyo dadkii ila socday daawadii iyo dhaqaalkii meesha aan ku joognay kulli waxa bixisay hay'adda wasaaradda dhimaan jireen dumarku haa jidkay ku sii dhimaan jireen iyadoo ilmahoodu way isku dhimaan jireen waa kala badbaadi horey marxaladda hadaan fiicanna bulshada deegaanada gobolada Bari iyo Gardafu ayaa iyaguna qayb ka qaata mashruucan caafimaadka bulshada gudiyada bulsho ayaana shaqaalaha xarumaha caafimaadka ka caawiya wacyigelinta iyo barnaamijyo kale bulshada bulshada ayaanu maartay uga turjunaa meelo badan oo maartay dhibaatooyin badan oo caqabado ku lahaa oo hortaagnaa xaq dhaqaale iyo xaq wacyigelin kulliba caqabado hortaagnaa ayaa guddi caafimaadku uu ka caawinay barnaamijkan caafimaadka bulshada oo xoogga saaraya deegaanada fogfog ayaa soconaya sanadkii saddexaad wasaaradda caafimaadka Puntland waxay u aragtaa inuu jiro isbeddel weyn oo laga dhaxlay barnaamijkan sida uu qabo Dr. Cabdirsaaq Abshir Xirsi agaasimaha caafimaadka asaasiga ah dhammaan xarum caafimaad ka shaqeeya shaqaal caafimaad baa jooga mushaar qaata tababar qaata dawada taalo wax walba ay u yihiin marka aad iyo aad bay xarumahaas u yihiin gaariwa runtii marka loo jiray haddana wax ka shaqeeya shaqaal caafimaad oo xirfadaysan oo aqoontii ku filan aqoon ku filan leh adeegii oo buuxana bixiya daawadana ay u helaan si quarter leh mar walba wax ka dhici jiray jadeeco bal waa ka dhici jiray ilmuhu wuxuu u dhiman jiray jadeeco wuxuu u dhiman jiray shuban maanta ilaahay amarkiis in loo adeego oo lagala dagaalamo nafaqa darrada in shumanka maartay laga daaweeyo in talaalkii la siiyo ilmihii oo loo dhameystiro Maxamed Saalix BC Garowe